gudoomiyaha aqalka sare oo kasoo horjeestay heshiiskii doorashooyinka kuna baaqay in habraaci 2016 loo maro doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle loo soo saaray jadwalka xilliga ay dhacayso doorashada gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo ku-xigeenadiisa. Xukuumadda Soomaaliya war ka soo saartay sida haatan u socda dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Amison oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool. Iyo ciidamada Hindiya oo dilay taliyihii ugu sarreeyay jabhadda ka dagaalanta gobolka Kashmir. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu soo saaray maanta habraaca doorashada kuraasta xildhibaanada labada golo ee gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Qoraalka ka soo baxay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in doorashadaas loo mari doono habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016, waxaana arrintaasi loo ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in heshiiskii doorashooyinka dalka 2020-2021 ee go'aannada looga gaaray aan wax tixgelin ah iyo qadarin aan laga siin siyaasiyiinta iyo madaxda gobollada waqooyi xitaa aanaysan ka qaybgelin. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn in ay magacowdo guddiga doorashada gobollada waqooyi sida lagu qoray heshiiska doorashada ee ay gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uu tilmaamay in isaga uu soo magacaabi doono xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, iyo guddiga doorashada heer gobol ee gobollada waqooyi. Horey ayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu magacaabay guddi qaabilsan soo diyaarinta doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana si gaar ah ula socon doonaan hannaanka doorashada soo aadan. Guddiga oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxay soo diyaarinayaan hannaanka lagu soo dooranayo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ka imaanaya Soomaaliland. Sidoo kale hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaanahan aysan shirin xildhibaanada golaha aqalka sare. Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in 2 November ee maalinta beriya oo isniin ah la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale 3 November ay ku beegan tahay maalinta talaadada ayaa la dhageysan doonaa musharaxiinta u taagan xilka gudoomka baarlamaanka Hirshabeelle, kaasoo ah gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa xildhibaanada ay dhageysan doonaan. Sidoo kale maalinta 4-da ee 4-da bisha ay ku beegan tahayna waxaa la dooran doonaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, taasoo xildhibaanada ay u istaagi doonaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Yuusuf Sheikh Xasan Macalin Jalle, ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Taariikhda ay ku beerantaa 2 November oo maalin isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Number 2, 3 November 2020 waa hadalgeedinta musharaxiinta gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta 3-aad oo taariikhda ku beegan tahay 4 November 2020 waa maalinta doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sahar oo soo sheegnay, 3-aas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda dadaallo dheeraad oo ku aadan sidii dhismaha labaad ee Hirshabeelle loo hirgelin lahaa, taasoo haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle u diyaar garoobayaan sidii ay doorashadaasi uga qayb qaadan lahaayeen gudoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 206-aad guutada 9-aad ee qaybta 6-aad ciidamada xoogga dalka oo ay weheliyaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM qaybta Itoobiya, waxa ay howlgal ku qaadeen Saakay, tuulooyin hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tuulooyinkan waxaa ka mid ah Kurta iyo Walaq
oo 45 kilometer u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool abandulaha ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ururka 206aad guutada 9aad qaybta 6aad ayaa ugu horeen ka warbixiyay wixii ka dhacay deegaanada Kurta iyo Walaq ee walaabaan ugu salaamay ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliyeed meel kasta oo roogan gaar ahaan qaybta 6aad ee guutada 9aad ururka 206aad oo ka soo degmada Waajid ka ila marneed oo ururkaas oo hulgalaha ka fuliyay meel la raw walaaq iyo neey kurti meelan dhahayta aanu soo marneed haayeen haano muddo dhibaatayaan oo ku tirsan ururka nabadgelyo muddo Soomaali kooxda nabadgelyo meel kasta oo roogan insha Allah hadii la heer geed biyo galan la galan meel hurgal heer galan insha Allah kulay booska sidoo kale taliyaha ciidamada hoggaanka dalka ee dawladda federaalka Soomaaliya ee qaybta 6aad ee guutada 9aad ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay saakay weerar gaadmaha ku qaadeen taas ay ku lahayeen deegaanadan Kurta iyo Walaq dagaalyahanno ka tirsan al shabaab ayna ku dileen in ka badan 7 askari ayna ka soo furteen hub sida uu sheegay galadan ay sameeyeen ciidamada hoggaanka dalka iyo kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay ka dambeysay kadib markii ay soo gaartay cabasho ka soo yeertay dhanka shacabka taas oo ku aadaneed in al-shabaab baad ay ka qaadayeen dadka shacabka ee degan deegaanadan weerarka ay ku qaadeen guulna ay ka soo hooyeen Hukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qoraal ay soo saartay waxay uga hadashay sida haatan ay u socoto dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle oo dhawaan shaaca ka qaaday xilibanada labaad ee maamulkaas kuwaas oo gaaraya 99 xubnood wasaaradda arrimaha gudaha hukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa lagu bogaadiyay xubnaha soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxana loogu baaqay inay howlaha dhiman si dardargeliyaan qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta waxay ugu hambalyeynaysaa ayaa lagu yiri baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hanaanka geedu socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ayaa ku soo aaday iyadoo maanta gudiga doorashooyinka gudoonka baarlamaanka ay soo saareen jadwalka doorashada iyaga oo shaaca ka qaaday in doorashada gudoonka baarlamaanka ay dhacayso arbacada soo socoto dhinaca kale waxa magaaladaas maanta gaaray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheikh Axmed iyo wafdi oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland kadib safar dhanka dhulka ah oo maanta uga aanbaxay magaalada Galkacayo ee xarunta gobolka Mudugga taliyaha oo socdaalkan ay ku weheliyeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in safarkiisa Puntland uu qusayo u kurgelida amniga deegaanada maamulkaasa maadaama lagu wado in Garoowe ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada taliye xijaar ayaa warbaahinta la hadlay kadib soo dhaweyn duuleedka magaaladaasi loogu sameeyay safarkeenu wuxuu ugu meen ugu weyn waxa weeye inaannu ogaano ciidanka booliska Soomaaliyeed gudahaan maamul goboleed dowlad goboleedyada iyo xarunta dhaxaba inaannu xaaladiisa hawlgal horumar qorsheyn waxa aan ogaano maxay yahay waxa fowdada nagu soo haya sanadka soo socda 2022 ciidanka qorshihii loo sameeyay oo aanu ku talagalayno waxa aanu haysano hadda oo ay dowlad goboleedyadu haystaan xarunta dhaxa xamriyaala oo noocyada kala duwan haday qalab tahay haday ciidan tahay haday tababar tahay waxa iyo sida uu hawlgalaan inaan ogaano kadibna aanu sanadka soo socda u qorsheyno waxa aanu haysano dhana ku soo aragnay wixii ka dhiban inaanu markaa dawladda weydiino qorshahaas aanu u soo bandhigno sanadka 2021 taliyaha booliska Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale u gaaray deegaanka kamida maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ujeedka ugu weyn ee safarka taliyaha ee maamul goboleedyada ayaa ah u kurgelida amniga goobaha loo qorsheeyay in ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya